بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته داود يال وايرو تي في عمر كلا هودي دي سو مرن سو سلام ادو ديرن وبرنامج ان اوغ مغا درناي ارمها جيسكا افريكا وان مانت كو سو قادن دونا ارمه دورا برنامج كان وحان كو فلان قين دونا وحياو بدن او بلشده جيسكا افريكا اي اد سو ودينس اما سؤال اسكا ودينيان برنامج كا وحا مانت نوغ مرتي اقونيهن الياس حسن oo kamid ah sanu ru sheegney aqoonyahanada reer Djibouti in badanna wax ka qora ama ka hadla arrimaha geeska Afrika mudan Ilyas wad maqleysa Soomaa aad iyo aad baan ku maqlayaa marka uu Faisal walaalka Faisal aad iyo aad baan kugu mahadcelinayaa mar labaad igu soo xusuuntay madashan oo aad iyo aad umada u dhageysato debal waan u joogaa dii su'aalahaaga insha Allah Allahna noo dib yareeyo ummadda Djibouti dhammaantood ba inta dalka joogta iyo inta dibadda joogta iyo inta af Soomaaliga taqaanta dhageysan doontaba salaanta islaamkan ku salaamayna kadibna waxaan leeyahay raxmaanka raxiimkan baryeynaa in uu idiilkeen ba aniga adiga waxaan noo hagaajiyo waan rabaa inaan gab galo haddana waxaan baryeynaa intii naga dhimantay Allah uu naxariisto intii xanuunsan Allah noo caafiyo dewaaka adalkan ku soo wareejiyada aamiin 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 abdul masata way si aan barnaamijkeena ugu galno mudan Ilyas marka koobaad bal waa sida xaaladda guud ee wadamada geeska Afrika siyaasad ahaan nolol ahaan ku soo dhawow walaa su'aash waa su'aal aad u fiican in geeska Afrika bariyan basad ummadu ay u arkayso waa geeska Afrika waa geeska Afrika oo loo leeyahay haddana aragna maxaa ku yiraahdaa in Soomaaliya hadaan xaaladda ku jirto Soomaaliya ku jirto haddana oo Ethiopia haday ku jirto Eritrea iyo Yemen intaan haday ku jirto ka hadalno waa arrimo aad u fulciyeen dibaatooyinka iyo arrimaha halka ka soo baxana waa wax Djibouti ku yara karaya impact ama dibaato u geysan kara marka ka faallo hadaan waqti dheer bay qadan bal waxaan jecel su'aashada labaad inaan dhageysano waayo umadda inteeda badan ka dhirigsan yihiin xaaladdu inay aad iyo aad xun tahay in laga tashado in laga fikiro in umadaha dhan ay maskaxdu tuujaan oo la helada wixii xal loo helo laakiin dibaatooyinka aad buu badan yihiin way ee aad baa u maasaa sida aad noogu soo koobtay su'aashayda labaad hadaan u gudo galo oo runtii ah buuida barnaamijkeena waxay oranaysaa madaxweyne Ismaaciil Umar Geel ka dib mustaqbalka Djibouti sidee buu ekaanayaa taana su'aashu waxay tahay bal Faisal inta kaaga jawaabin umad badan waxay isweydiin waxaan isweydiin haboon ay dadku inay ka hadlaan haboon Ismaaciil Umar Geel waa kuma taliska meesha yaala waa kuma kolka dad badan oo hadii aad aragtid Faisal waxay ku oranayaan inta badan xukuma waa diktator diktatorna macnihiisa runtu waxa weey jii waa kaliyitaris kolkaan hadaa siiri aad waxa kaanta waa nin awooda gacanta ku haya awooda kaliyi gacanta ku haya laakiin su'aasha meesha taala waxa weey Ismaaciil Umar Geel awooda kaliyi gacanta ku haya waxa qoraatan u diidan diktator maanta uu ka baxay oo muxuu tagay weey hadaan maanta u fiirsano raal muxuu tagay raahno oran kara maanta Ismaaciil Umar Geel waa nin madaxweyne doorasho xalaal ah oo xor ku soo baxay waa ma yaba leen haddii ma oran karno madaxweyne dalkiisa u fiican ma oran karno waa ma yaba leen kolka maxaa hadda maanta abuurmay oo sameysmay intan dambaba waxa sameysmay waxa jiraado afka aan ku oran karo mafia waxa jira waa group waa dowlad mafia noqot wixii uu ku reer uu ka baxay qabiil uu ka baxay hadda wuxuu noqday waxaan ku jiraadaa waxa la yiraahdo maxaa ku jiraadaa qoys mafia ay kolka umada reer Djibouti ma raba baska waxaan u diidan wax kale ma baska waxa weeyahay dad kolba aad leedahay Ismaaciil Umar Geel talada waxa la haysa qadaxid bal la haysa leeda kolka diktator uu ka baxay diktator wuxuu jiraa diktator waa nin kaliye awoodo gacanta ku haya kaliye awooda gacanta way ka farbaxday ilaa arutiisi ba meesha talada haysa kolka termigi diktator waxaan uu ka baxay doona sheeb de mafia bu nool marka umada reer Djibouti waxaan maanta inaan la qabsado oo noota system ka aan fahmno sida uu jiro sida wixii aan kare karnay solution la helana aan soo saarno marka waa inaan isku dayo oo macnaheedu umada ilaasay wuxuu jiraa haddii ay dadku reer Djibouti ay Google galgareeyaan ay ogaadaan ay raadiyaan ku qoraan structure-ka nidaamka mafiyaadu waa maxay waxay adaanaysaa halka inuu soo baxdo taliska maanta Djibouti ka jira inuu mafiya yahay mafiya waa reer qabiil ma aha waxa weyn waa qoys meesha haysta marka maxaa lagu macnaheeyaa bahalkan taliska mafiya kolkaad ku qorsho structure-ku soo baxaysa suu nidaamku dhisan yahay marka ugu horeysa waxa weeji waa booski waa IOG Ismaaciil Umar Geel aadin haddaba booska waxa jira case kale agtiisa oo awood la qaybsada oo aftaliyaan waxa consiliare waa counselor weeji haddaba consiliare haddii ku qoraan waa consiliare waa counselor waa advisor oo kale
laakiin advisorka markay ku qoran definitionka raadiyan waxay maanta ina xay tahay ayey macneeyneysaa islaantu waxa weyd waa qof counselor-ku qof bedila booska markuu hawshiisa qabta waa mar qof challenge la sameeyo booska waa booska qof gilgila oo dhibaato u geysta waa xoog la tartamayo oo inta badan ba hawshiisa qabta waa tabta maanta taalada kulka booska Ismaan Cumar soo xulay waa la doortay ahad waa iska garanaya laakiin iyadu meel la kama soo gar siyaasada boos ma hayso maxaa ku jira lagu tilmaamo liidaado in waa loo doorto official meel baa loo doorto kulka laakiin waxaad arkaysaa in awoodu nahayso umada isku raacay waa tan la umada reej maanta kale war maanta diktatorki uu ku gudbo meel dheer buu socdaa waa sheef mafia wuxuu hawshana taas kulka labada kulka halka joogan booska Ismaaciil iyo Khadra oo consigliere waxa hoos joogta underboss ayaa soo galay underboss waxa soo galay gabadhiisa haybada qof kale lama tariyo haybada hadda ma ku jirtaan dhibaatooyinka dadka la dilay gacanta dhigma ku leedahay waa maya beerna sheegnaa waa gabadh yar oo wax baratay oo reer Djibouti laakiin kulka xoolaha xaditaanka noqoto iyada maareys marka taawma kale waa underboss bet underboss kulka ayaa ka hooseeya haddana haday waa nagu structure-ka haddana google-ka ku qorayaan say u dhisantay mafiyaad kulka iyada maxaa ka hooseeya waxa jira capo regime waa sheefka jeneraalada waa ciidanka dadka u sareeya hadda halka afar nin baa soo fariisaneysa waa Zakariya sheekh oo daga ciidamada oo dhan haysta waxa weeyey Maxamed Jaabac baa jira waxa jira maxaa ku jira Cabdullaahi Cabdi baa jira iyo waxa jira maxaa ku jiraada Allaahu subhanahu wa ta'ala muxuu aha Xasan Saciid waa afar toojo inta dambe waxa la yiraahdo wax soldier baa soldier ku maxay wasiirada waa kuma madaxweyne sanbuu yahay waxay war u hayn ka hadlayaan madaxweynuhu wuxuu haday maanta ka soo qaad meel yar soo fariistaan ay oo meel la furayo tukaan la furayo dheeker la furayo meel caruurta lagu hayo waxa jira taladii madaxweynaha iyagu arrimaha madaxweynaha baa kala wax iyaga ka yimaada ma jira aqliyooga waa taama kulli waa askar shaqeynaysa oo waa ku adag maanta de baraha bulshada hadii uu odaga xanuunsan yahay wax la qariyo ma xanuunku waa wax yimaada qofka subilaad ku yimaada waa ku maanta kala hadlaye oo nasanaya maxay buu sameeyaya uu daalay fasax buu baxay way sabnaafeer iyagu waa soldierki wax loo dhigay adduun noor ma hayaan marka taas kala ma dareen Djibouti ka gudubno maanta reer lama haysto qabiil lama haysto waa haas fahmi baa la haysta sida mafia uu dhaqmay haddaba Djibouti maxay u geysteen iyo sidee hadda xaaladda Djibouti umada Djibouti maxay umadaha kale uga dambeysaa weey umada waxa Djibouti uga dambeysaa dadkana naxini mafia wax saddex shay bay ku amal falaan saddex shay bay awoodooda saareen waa marka ugu horeysa dadkii gaajay bareen gaajadu waa kadeed sidii shakhsiga umada halkan jooga halku ku cunteeyo wax kale ka fikirayo halka waxa laga fikiray maxaan caruurta siiya maxaan cunaa maxaan sameeyaa waa fikradoodii inta ku dirtay haddii ay gaajada cunto dhaaftana waa jaadka bay galaysaa baluuddi kale la galiyo ay dad baa la baray hawlahoodii noloshoodii maalintii inta ku duulaysaa maxaan cunaa jaadka ma helay soo noqo seexo qaadro dib u noqo seerk sameey talabaad awooda xoog kale dhibaatooyinka mafiyada sabta waa cabsi weyd cabsida waa adiga arkay shakhsi bilaadanka madaxa kor u taagan oo ka baxa baahida yiraahdo war ilaahay baa baahida dadka ka faafiye oo ka kaxeeye anigu waan diidanay waxa yiraahdeen sallo bulad gaarkaya waa la iqaaba umada oo dhan baa la tusaa ta saddexaad wuxuu ga saaray systemka mafiyaga waxa weeyey waa tan leeyahay qabiilada umada dhabarka loo taabtay loo sii jeediyay reer kastiba reer kale uu ka turkay reer kastiba reer lama hadlayo la isku ma iman karayo lama sheekaysan karayo qabiil baa dadkii loo kala dejiyay dhibtaas dadkii reer Djibouti haysata waa tamaa ta kaanteen la umada reer Djibouti hadalada dib u fiirsado dib u eega bal dhageysta waxaan ilaahay waxa weeyey wax kale ma adduunka lama arkin dad maanta inay halkaas soo fursan televisionka oo dad waaweyn oo sagaashin jira oo ku oranaya aabe Ismaaciil Malgeel aabe Ismaaciil Malgeel iyo kaaba ka weynba hooyada Qadraxiin bal dadka halka la gaarsiin halkan maxay ka balaamtay waxa weeyey maandaagi horta waqtiga Xasan Guuleed loo xiso wax ma jirin waqtiga Xasan Guuleed ma jirin waa markuu Xasan Guuleed ka tagay Ismaaciil soo furay maandaagi laban maandaagi saddexaad ba balaamtay inay horta madax ministarada intay soo furay yiraahdeen project kan waxa hirgeli waa maskaxdi madaxweynaha wax kasta waa madaxweynaha waxa la yiraahdaa hadaba laga dhaadhac wasiirada shaqaalaha soldierka laga dhaadhaco hal la geliyo cabsida iyo maxaa ku jiraahdaa obeisance maxaa soo jiraahdaa qofka xilliga uu qofka kale u foorro u joogo isaga maana qofka la aaminsanayn hal la geliyo qof rabaayada ama arbiyeesan arbiyeesan kulka ayaa la yiraahdaa dhaadhac shicibka la keeno shicibka markii la keeno maxaa dhacday hadana waxay raashin yar balasiin televisionka la hor joogsanaya waxa la yiraahdaa war oo maadda waxa la madaxweynaha Ismaaciil Malgeel iyo marwadiisa Qadir Maxamuud adduunka lama arkin meel aadama bil aadano madaxweynaha iyo islaantiisa daba dhiga tii waaniga wara dhaadhac aan kulan maanta waxay joogtaa hadduu shakhsi bilaad hadlayo xitaa Soomaaliga ugu dacaysaba
waxaan waas ka caadi ma noqotay isla markii uu yiraahdo allah ha noo dayabeen xisbaan u murgeen iyo hooyadeen khadra maxamuud xayid halka la gaarsiimada eeg dadkan waa shaqadoodii inay umada u miciilaan oo gargaaraan halka ba la joogaa waa waxa kale umada reer Djibouti adduunkii bay ka dambeysa taana dhibta kale si geysto waa shicibka aad u yar waa 900,000 balfeesal waxaad samaysaa oo reero loo kala dejiyey 900,000 oo gaajo lagu dilay 900,000 oo cabsi la geliyey balka warada halkay tagaysa waa ka maanta waqti systemku u liita waa ka odagay maqan waxaan la kala garanayn haddana waa ka umada reer Djibouti wax daqiiq ma jiray waa la foorara maxaan qaban karnaa hadda insha Allah bal waan ka hadlaynaa insha Allah kuu soo celiyo okay inta aan isla qodobkan ka bixin arrin aad soo qaaday oo waxa jira aafo ama masiibo ku ah dalka Djibouti waa bahalka liyada chaadka jaadka oo aad ama dhibaato badan ku hayo jamhuuriyadda Djibouti noqdeena wax aad looga fakiro xataa ay gaadhay in riwaayadaha iyo dadka majaajilistayaasha ay inta badan ka hadlaan dhibaatooyinka uu jaadka ku hayo mujtamaca Djibouti jaadkaasi iyo dhibaatadiisa marka ugu badan haddana dhinac waxaa loo riixayaa dowladda inay keento bal arrintaasi maxaa ka jira faysal su'aasha jaadka waxa kaga soo jawaabi ay waxaad samaysaa qofba hadda meesha ku soo qoro codka ma fiicna bal codka tijaabinaad codka waa okay weeyaan waxa laga yaabo inuu dhinaciisa yahay ku soco waa dhinaciisa oo dhinaciisa halka halka jaadka aad kaada jaadku dib weyn buu ku hadlaa marka afarta saddexda shay hadda soo sheegay aqabaha oo Ismaaciil iyo taliskiisan maxaan ku raadaa islaantiisii carruurtiisu waxna maafiya ku tilmaamaa ay ku camal falaan oo marka horeysa cabsidaan ku yidhi marka gaajada marka damana qabiilka ku yidhi jaadku wuxuu noqonayaa waa laba shay oo dib u dhigaa jirto waa jaadka iyo biyaha oo lagu darasan labadaas waa laba cad oo cajiridan ka sameeyay oo cadaan baan u sheegay jaadku dib buu ku hayaa waa drug horta kow jaadku dhibaato imika haystaa awal haddii aan dadka reer Djibouti aanan garanayn waxaa dhici karta jaadka beeraha jaadka Ethiopia waxaa lahaan jiray oromo lahaan jirta oromada ka yimid suuji hadda waa lagala wareegay maxaa looga reeyay beena nima sheegay dadku tijaabin kara maanta waxa yeelay intaas oo mutacallimiin dhalinyaro fadhi aad u fariido wax barta way eegi karaan way analyseyn karaan jaadkaana waxaa lagu daraa fluoride sodium wax fluoride sodium liirado oo qofka bilaanka madaxdiisa gaabiya oo qofka bilaanka ilkaha ka daadiya oo qofka bilaanka lafiisa jijibiya way eegi karaan imiga shakhsiyad bilaadan aniga gada yar baa jirta oo maanta hadda aad tahay moose sagaashin jir moose ilkihii waxa ma jirto hadday gacan way ku fayaan waxaan cilmi waa la baaray fluoride sodium barada kaasay soo jiigto dadkan jaadka keena ay ku daraan waa waxay soo jiigay Djibouti ay dhintax isku yihiin rag badan oo halka ka magacaabin baa jirta oo halka Ethiopia daras ka ofrade waxaa dhibtaas ummada lagu haya not only jaadku waa drug me jaadka hadana wax kale lagu daraa ummadan dhibaato loogu geystaa inayba kicinay fooraraan waxaana kuusoo sheegay in kulay fluoride sodium lana jar markaa kula camal fajar yuhuudda ku camal fajar markuu xerooyinku hay marka biyaha dil biyaha lagu daro iyo hadii jaadka lagu daraba dadkaasi fooran bay ku jiraan dadka waxa passive bilaad way fooraraan ma hadlayaan maxamed weydiisanayaan waa taasan kulay thank you first en wayahay en isla qodobkan saan uga baxno en waxaan madaxweyne Ismaaciil Cumar Geel kadib en mustaqbalka dalka Siduu ee kaan kara marka aad ka eegto dhinaca nolosha iyo siyaasadda ma wallahi de aad iyo aad hadii aan indhaha iska qabno hadii aan runta sheegno aad iyo aad bay dhibaatadu xun tahay aad iyo aad maanta inoo umada reer Djibouti wixii aan aqli la iyo maskaxdu jaan wajiga maanta waxaad gartaa faysal oo xaaladda yar ee dhacday ee xanuunka kulliiba ma ogin in wuxuu maanta ku sugan ma ogin laakiin waxay noqotay wax yar oo dhafoor taabasha oo umada wixii aqli la dibadda joogta ama gudaha joogta iswaal isbeddel leeyin warba maxaa dhici lahaa hadii saacadiisa la qulnay maxaa dhici lahaa marka dhibaato dhici lahayd kulka cajalada hore oo ka hadlay oo ku macneeyay sax ayaan umada ugu macneeyay inuu kala ahaa shan siyaabood baa jirta isbeddelku ku iman karay shan siyaabood baa jirta oo talisku ku tagayo oo talis wax kale imanaya dad waa marka ugu horreysa waxa jira hadii qori la qaato oo dagaal hadduu yimaado dagaalkana laban u kala qaaday mid waxa jira hadii uu ku deetaa dhaco afgambi siyaasadeed dhaco haddii kalena ay dowlad jabhad wax jabhad intimaado ay jabhad xoog soo qaado marka hore waxa hadii xoog qoriyo la qaato dad sax marka labaad waxa dhici karta ma kuuri hadii ay dad badan ba aaminsan laakiin anuma aaminsan chance loo yeeyay hadii dowlad shisheeyo xoog la intimaaday habeen laga qaado Ismaaciil habeen qoraata laga qaado taana adduunka sidii hore ma waxa isbedelo imiga China jirto Faransiis ba jiro Mareykan ba jiro Ismaan wax badan ba jiro oo Japanese ba jiro marka qol kasta badana hoogay tiyaarinaysaa oo bad baan rabin in Ismaaciil la taabto baska deyn bay shinuu ku leeyay deyn weyn bay ku leeyay
oo ilmaha imika dhasha maalmaha tobanaad bixin doono marka tii waxba isbedela hadii shalay tola mareyka ku baana ma ka soo qaatay madaxweynihii tan imika ma karayo way adagto wax geo strategic politics isbedeli marka taas aan ku leeyahay xitaa dad baa wali aaminsan oo Ismaaciil baa soo qaadan kara mareyka baa soo diyaarad baa lagu waxba lagu soo qaadi karo kara tii way yaraatan layo chance ku yar yahay ta saddexaad waxa soo qaaday baa hooyadayd walba hadduu Ismaaciil bar saacadiisa gaadho qofba uma saadinno loo dhigto maanta oo danteenna ma aho inaan u saadinno ma hadii maanta way jiraan dad reer Djibouti iyo ku soo fikiray laakiin waan dareemayaa waxa ka keenaya ka dad baa dad kooga la laayay dad baa abiyaashood hooyooyinkood dadka jecel uu laayay isagu kolka inay ku fikiraan raadin Allaah hadilo kuma cambaareyno laakiin aniga beeq shakhsiyadeeda ma jecla qof u saadiyo dhimasho cadawgaygu wuxuu leeyahay ma jecla si kale loo dagaaltamaana dhimasho kullu ma saadin marka haddana su'aashu waxa jira hadii maanta tiisu noqoto dhinto maxaa jira tiisu hadii ma turunta hadaan isku shoono waxa la garay kaos ma la garay kaos baba wala garay maxaa loo galay kaos waxa loo galay xawiij wax kale ma aheyn waxa la yahay isaga dhan system kan dhan ee afar afarta ka san soo jiray muu diyaari wuxuu isagu isku bedelay maanta inta reer Djibouti intaan arkayno dhalo war Ismaaciil ayaa bedelay de qof kula tu soo diyaariyo soo galab joosiyo oo ummada baro yiri waa kan ninka ma nihaya de ma jirto wax jira ma jiro marka taas aan kulay muu diyaari hadii isagu xita continuity la sii sameeyo layba tii ma jirto talabaadna waxa dhici karta de kulli annakuna de kulli dhalin baana hadii mucaaradka oo wax badan baan waanu iman doonaa mucaaradka waanu iman doonaa ku soo wax badan ma ka gaabnaa kulli halkaan wax badan ma ka gaabnaa taafraad waxaan oran karaa nacmadii uu vood galo oo doorasho la galo ma dhici kartaa taana ma dhici karaysid taana chance ku aad u yar yahay haday shiina la tartanto isaga ka badanay waay wasaaraddii arrimaha dibadda isaga gacanta ku haysa wasaaraddii dastuurka madaxa gudidda dastuuriga isaga gacanta ku haysa kuwii election sameeyay isaga gacanta ku haysa waarti aan ku leeyahay taana xitaa ma dhici kartaa shiina oo dhan oo billion billion people imaad la tartamaan ma jirto waa taas tashanaad waxa weeye haduu kacdo in baad doogay kacdoon hadduu imaad taana kacdoonkii wali wuu yara giingeelayaa waa afku biya waa ulixba si oo waa la yar liita waa kuwa shanta shay ee wax isku bedeli karaan tii dhimashadana waa kuleeda waa taa hadday timaado maanta aan ka hadlayno ay tahay maanta 19 September wuxuu waa aad bay xun tahay insha Allah aad bay xun tahay marka waanu soo noqonaa wixii mucaaradka iyo deeg waa yahay intaan qodob kale u gelin hadiiba ay isbedel inuu dhaca la fisho suurtagal ma tahay in ciidamada yani qaranka sida Djibouti inay dalka la wareegaan taasi awood ma u leeyahay suurtagal ma tahay suurta ciidanka shant inta ciidanka ka tirsan badalka Djibouti waxaa gacanta ku haya jufada Ismaaciil Baqwa onena kama qarsoon xitaa kuwa haya kuwa aqoon iyo karti iyo tobar ciidan lama kuwa isku kalsoon ma aha imiga waa ka dawaa Janaa Zakariya odaga daada jooga ee Ismaaciil jufadiisa demaha xitaa kalsoonidii baa jirin ba kalsoonida waxa waad naftaada ka dhaadhicisay waa waxa dadku ku aaminsiiyaan Faisal waxa ku qoray walaal arinta shaqada ku fiican tahay Faisal saa qowd halka qowd laakiin tan way aaminsan isagii Maxamed Jaamac iyo 400 qof oo reerkiisu is garab dhigay inayna awood iyo karti iyo kalsooni lahayn way garanayaan waa taas ka baqayna hadduu ciidan ku xitaa kusan la saagiinay wax dhibaato ma jirto waqti yar buu heen la hadhow doorasho la sameeyay la waa taan kula iyo kula xitaa isku ma kalsoono imagine day qofka soo reer Djibouti halka daamanay jeneraal maxaa jeneraal Zakariya Sheikh Ibrahim oo madaxweynaha waa waxan dhici karin isagu xitaa ma aaminsan isagu ma aamin karo Maxamed Jaamac madaxweynaha waa waxa aqli uu gali karin laakiin waxa jira rag ciidan oo tababar leh oo iskoolad ka soo baxay wanaagsan oo wax qaban karaya oo xitaa haday barkood ay ku dhigaan barkoodna ay yiraahdeen doorashaan sameynana ummada reer Djibouti soo hor dhigeena inay soo doortaan ay sameeyaan doorasho xalaal oo madax bannaan marka taana xitaa waa adag tan kula taana rajama jirto wayahay en okay waxaan u gudagelinaa en qodobka xisbiyada mucaaradka en dalka maadaama uu qalqal galisaad sheegtay bariyahan ama ay jirtay ba in bulshada reer Djibouti ay wax badan saddex marayeen xisbiyada mucaaradka waa dadka bari inay wadanka xukumaan ah en idinka maxaa idiin qorshaysan haduu isbedel dhaco maxaa sameel idiin yaala wallahi annaku kolkaad ninka aad leedahay kulli waxaan xisbi siyaasadeed bal laakiin waxaan ummad isku tagtay baan nahay oo la yiraahdo CTD macnaheedu waa shart pour la transition democratique oo ahdi aan dhiganay weji hawluhu meel fiican baan socdaan inkastoo haddana xogaa meel dhaliil aan iska leenahay shalay ugu dambeysay shir baan galay oo su'aalahan ka hadlayna waxa ahayd war bal ma dhici karayso inaan waxa maanta waxa la hadalhayay barnaamijka la hadalhayay Ismaaciil Baxanuusan way ku jirtaa way ka baxday
oo wax ka fortaashan oo noqday maxaa qaban karnaa maxaa samayn karnaa ila annaguna been isku sheegindee annaguna been isku sheegino waxaan jirin iska dhaadhicin haddana waa inaan isweydiinoo maxaa qaban karnaa kolka waxyaalo badan baan ka hadalnay waxyaalo badan intooda badan waxaan jeclaa iska ahaadaan confidential iska ahaadaan inoo qarsoomaan laakiin waan ka hadalno waan falaqaynay waan rogroonay saddex saacadood baan sheekaysanaynay waxaa dhi maanta hadduu ismaaciilintahaas ku qabto meeshiina ay jirin talada qof badila jirin dibaddana aan joogno magaalooyin kala duwanna aan ku jirno sideen u samaynaa de waxaan arabay transitionkan transitionkan saddex shay buu baahay waxaan saddexdii shay aan ku talagalnay saddexdii howloodana gelaynay saddexdii dagaalan ku jirnay waanaan hadda xoojinno iminka faydaysano saddexdaa maxay yihiin dowmadduba beenni masha warrunta dibad baan joognaa dad shici baan nahay waa waxa laisweydiin odhan karo war dadkiina magaalooyin kala jooga sidee baru imanaysa inuu gacanta uqaban hadday arrimuhu isbedelaan de waxaa yidhi haddaba howlihii aan qaban jirnay waa inaan dadaaloon ka badinna sidii hore ka badinna waqtigan maanta waay waqtigas waqtigiisu leeyahay maanta waa maanta maalintii ummadda reer jabuuti ay mid noqon lahaayeen ay fikir leh maskaxa tuujinayan waa kow waxaa yidhi wax alla wixii diblomaasi dowlado shisheeya ee dowladda jabuuti danaynaya dalka jabuuti danaynaya ee saaxiib la ah waa inaan iska gadno oon isku macnayno inaan dhisannahay inaan xeerar haysanno inuu nidaamku noo hagaagsan yahay inaan kartidii iyo awooddii aan hayno oo nidaams kow waana tii miisaanka in la saaro waa qodobka laga hadlayo degdega la sa talabaad waxay haddana ninkan wuxuu kolkol dheg maqlaan wixii qorin buu maqlaa kiina waa inaan idhaahno war aw dadkii aan halkan ka salaamayle walaalahay jabhadaha naftooda hore buuraha ku jiraan leenahay haddaba innakuna dhaqdhaqaaq aada sameeya taana waa laga sheekaysto waxbaa kasoo bixi doona ta saddexaad waxay noqota ummaddii reer jabuuti dalka joogtay inay kacdoon sameeyaan ay muujiyaan waxay dareemayaan iminka waxaan walwalka dadka dibadda galay gudahana ku jirtaa maalin kasta waa laga sheekaystaa way ka baxday uu ku jirtaa oo maxaa samayna oo maxaa qabanna oo ayaa qaban lama garan qof qabaneed oo yu diyaariyo qofba ma garanayaan waa taa waxaan xoogga saarnay markay noqoto mucaaradka jabuuti de in kala arka annaga waxaa nagu jirta shan xisbaa nagu jira shantaa xisbi ayaa nagu jira iyo dad badan oo rugcyaada siyaasadda ku jira marka saddex xisbiyo waaweyn baa jira oo walaalan hay oon halkan ka hambalyanay madaxdooduna madax aada u kaarismile oo wanaagsan taho in badan soo jirayihiin saddexdaa weli iyakuna way kala jeedaan de waa waxay maanta alle waa maalintii laysku imanayay ee la tashanayay ee laysku soo jeedinay anugu waxa alle wixii iyaka kala qaybinaya ee difference keenaya goonaha iska dhigaan bal wixii iyaka midaynaya ay ku mid yihiin mowqifkay ku mid yihiin bal ha u fadhiistaan hala sheekaystaan baritoona ninka qaban doono waa bari waan inay ummadda reer jabuuti u votayn kara u votayn karaan ay doorsho kuleeyaan iminka ma joognatii iminka waxaan joognaa sideen dalka iyo ummadda iyo dadkaba u badbaadinaa wey sideen iskugu imanaa see loo sheekaystaa warbal ka sheekaysta maanta kelmadda arrintaa iminka dhaca social media dhex duureysa ayaa dhafoortaabasho noo samaysee ininkana maxayna la tahay walaalayo dhaaf saddexdaa xisbina waxay dhahda emerday baa dhahdaa mid oo nin qaali oo saaxiibkiina daahir baa madax kaa talabaad waxay dhahdaa raad baa jiro waa cabdiraxmaan tegs baa jira ta kalena waxaa jira waa model bedo xisbi aysoona aada u qaami ummad badan aaminsan yihiin cabdiryarka waxaa dhahdaa muxuu ahaa magaciisi waan hul cabdiraxmaan ba ayag model ku jira kowdhi araal la ahdo balaa meel magacii baa meelhadalkuma jiro marka saddexdaa xisbiba saddex xisbi oo qaali weyji saddex xisbiyo loo baahan yahay weyji inay maanta wala hadlaan ay wala fadhiistaan anigu hadda maanta halkan 19 September war kolley dhibaatooyin badan baa dhacay kolle xurgufe badan baa dhacay kolle ururo isku taga dhibaata ka dhacday ee waxaa laha isku taga malihi fesola maanta isku taga malihi war isku tagu ha dambeeyo dalad samaysa malihi warba waxaa laysan maanta fesola adi u hadlayno in leenahay waxaan ma samaynaa iyo waxaan ma samaynaa odhan karo inay taan yidhaahdiina taaba xitaa imajka haddii la arko ayaa aad iyo aad qaali u noqonaya ummadihii kale halkan jooga danaysanaya buu xitaa kalsooni siinaya dowladdiibuu gilgelaya uleeya dadkii mucaaradkiibaa isku tagay waa taa waxaa leeyay maanta waxaa loo baahan yahay inay dhaafaan waxaan yaray hoosta dhaafaan aniga dhaafaan ay miiska fadhiistaan xitaa telefon ba isku dura hadday meelo dhaan dhirkale joogaan warsay tahay intaasaa muhiima haddii lagu soo turaado emerdeedii iyo waxa wala hadlay raadkii iyo model baa wala hadlay maxay ka hadlayeen isbedelka waxay ka hadlayeen muxuu kuraahdaa abaniirka jabuuti ka hadlayeen siyaasadda murugsaysan bay ka hadlayeen talay keenayeen waxbay isweydiinayeen taasoo qurataa qurux badan taana maxay dawood tahay fesal waxay dawood tahay xoogis waxaad iminka aragtaa meelaha baraha bulshada waxaa dhacda saddexdaa xisbi oo kale iyo xisbiyada kaleba dagaal iyaka militaangoogii iyo raggii la talinayaba dagaal isku haya
iyakii baa dagaal isku haya systemku ka baxo dibadda ka joogsaday intuu doonay weyn dabbu isku qabadsiiyey iyakii baa sacaaya kol daaf baa lacaaya kol tegis baa lacaaya kol yarkan kale waxaa lacaaya muxuu kura modelka lacaaya waa taa inaan dhaafnaan rabnaa oo meesha iyakuna mas-uuliyadda qaadaan war xanuunka maanta ismaaciil umar geelle annagoo qab urijiin dhimasho waxay noo timid dafuurtaabashay noo tahay waxay tahay inaan miiska fadhiisano oo wala hadalno annagoo korkay tahay ururkayga waanu fidilna gacantanu fidilna weli aan ku suginna ma insha allah dhowaan way iman doontaa waa yahay isla xisbiyada mucaaradka haddaan wax kaa weydiiyo dadka idin dhaliila haddaad tihiin xisbiyada mucaaradka hadda waxaad tiraysetede yani xisbiya isu tagaad weeyaan saddex xisbiyo kaloo mucaaradna waad sheegtay dadka idin dhaliila waxay leeyihiin inta badan arintiinu social media iyo hadal ma dhaafto waddanka ma timaadaan jallenge adag dowladda lama gashaan shacabku uma ballan qaadaan waxyaaba ay doonayaan dhaliishaasi sideed u aragtaa waa dhaliil meesha haboona meesha taalla dadku inaan dhaliilaan waan jecelna waxaa lay maanta halkan kale 19-ka waxaan ahay waxaan ku jiraa guddida mobilizationkan ku jiraa rag badan curus baa meesha ku jira walaalaha dhaliil jiwani fronte taamayna tu adag noo soo jeediya waa niga jawaabina marka anaku been ma sheegna wixii waa wax socda kolka deja ma oran karna feesol maanta marka waxaan jirnaa 10 sano aan jirnaa 20 sano aan jirnaa hadda waxaan jirnaa waa sanadii xoogaa aan jirnaa sanadii xoogaaga dadaal badan baan keenay wax badan baan sameynay hadday dhaqaale urus noqoto iyo hadday nidaam noqoto waxaana ku leeyahay saddexda meel aan ka dagaaltamayna waa diblomaasiga waan u qornay dowladda waabal waan isku macnaynay waan isku sheegnay kow waa hawshaan qabanaynay waa laba waxaan sameynay tuurtuur wuu jiraa dhaqdhaqaaq wuu jiraa raggaana wadabkaysahay xaaladdu maanta situationku aad buu deganaya waa inay meelo lagu caymado meel la isku qariyo wax la qabto way qabtaan maanta laakiin ma inaan ka badinaa haa waa inay kuli shirkii shalay aan ku jirna waxaad warxadisayaan uka badinaa dadaalkaabahe saddex ummadda reer jabuutiya dalka joogta waanu dhisteen u kicinnaa waan ka hadalnay waan macnaynay hadday arrinoo dhaqaale u baahan yihin waa arrinoo cabsiba u baahan yihin cabsida maalinkiis waa naga cajil qaban ila cabsida iska saaran cabsida madaxa ku jirta waa cabsida adoo isku beerta weyn ummada annaka naga daran baa kacayo furun dhaqaaqo labaatan furun oo furun la yidhaahdo marka shanaata laga dhigay dibadda usoo bax dadkeennii maanta ilaa imika waxma samaynayaan waxaana cabsida ka bax markii aan wareysanay dadkeena dhi war maxaan dhibaya waxay dhahen maraa marka annakana la qabto wax naga daba yimaada ma jirto de maanta waxaan u ballaqay inaan ka daba imanayno inaan codkoogii noqonayno inaan dhaqaale reerkoogu gargaarayno islaanta hooyada ee inanka laga xidhay inaan siinayno waxay ku socsocotay ilmaha ugu geyso muxuu raashin waana samaynaa maanta rag xidhan baa jira rag xisbiyan laga midhan baa jiro maanta u geeyo ka warhaya waxyaalo badan baan soo wadnay kolley waa run dee dhaliil way jirtaay dhaliisha wada baan leh diyaar baan unaan ka jawaabno haddaan ka jawaabi karno dhaliisha waxba ma haynaba ka dhanta waxba ma hayno okay waaya su-aal kale waxaa jira dadweynaha ayna weydiinayaan dadweynuhu waxay leeyihiin xisbiyada mucaaradka qaarkood dowladda ayaa samaysay oo dowladda u shaqeeyaan marka xisbi mucaarad way matalaan laakiin dowladda awaamiirta dowladda ayay ku shaqeeyaan arrimaha maxaa ka jira kuwa xisbi mucaarada oo xisbi mucaarad ah oo haddana iyagii dowladdii la shaqeynaya ayaa jira oo marka bulshadiina ay ku wareersan tahay kuwaasi hadday jiraan sidee loo oran karaa waa mucaarad way jiraan badafas way jiraan laakiin iminka intanaan kuu soo sheegay maaha intuba maaha anigu waan egay waxaan saa ku leyn waxaan ummaddan waxaan geli u kalsooni siinay wax weydiiyey waxaan ku jiraa 30 sano ku jiraa intaa laysku tagtagayay oru laysku tagay intaa waan ku jiraa meel unbaan jooga mawafiqa waan garanayaa saddexda xisbeen maanta nii soo sheegay hadday noqoto raad iyo hadday noqoto model iyo hadday noqoto maxaa ku yidhaahdaa mrdga noqoto iyo hadday noqoto annaka inta nagu jirtaba intaa waa xisbiyo mucaarado caadiya weyje hawsha may qabtaan kulli bad baa howla ka gaabiyay beemtaa maa hawshood ka gaabiya laakiin xisbi dowlad u shaqeeya maa waayo waxa weyje dariiqa kolka jidka la maraya ayaa lagu kala baxay rag badan oo caynkaasaa jira oo xisbiyaha jira mucaarad ku sheegay sii ta yare gabadha yare muxuu ahaa lawna cadiso odagii adeerka ismaaciil geedi udg ee ilaya baarlamaan ku jirta waxaa jirta xisbiyo kala jiro ku jira meesha xisbiyadu waxa wey dariiqan kola maraa lagu kala baxaya kolka waa loola kala baxayba maanta wixii xisbi mucaarad isku sheegayay eena dowladda la shaqeynayay de waa kuwa maanta dowladda la fadhiyay waxbana ka hadli kara xitaa danihii ummadda reer jabuuti kama hadli karayaan xisbiyo mucaaradaan layidhi waxaa ku jira pdd waxaa ku jira cde baa ku jira waxa xisbiyada inta badan haddaad garays way galeenba xisbiga way la joogaan mucaarad bay tirsan yihiin laakiin weliba maqashayakoo dadka reer jabuuti u hadlayo wax kale marka waaba la kala baxay dariiqa kolkii waa la kala baxay laakiin inta maanta dadka weli meeshii jooga waa xisbiyo saxan u arkaya xisbiyo saxa oo correcta ummadduna ha aaminaan taasan leh laakiin hadday wax yimaadiin way arki doonaan qofka dhadhaaqaysiiyo halkay ula sacbatareen baad arki doonta
wayahay gabagabadii baaqa ugu dambeeyay ee aad u direyso bulshada reer Djibouti ee gudaha iyo dibadda, kuwa idinka aragto duban, qaar baa iska aflagaado iyo cay iska soo qoraya, dadka idinka aragto duban iyo dadka kaleba baaqa u direyso, maxay tahay? Waxaan lahay horta hawshu waa hawl noo taala, doontana saarana wala saaranahay. Kolley baa anaku dibad baan joognaa, waxa dhibaatoonaya aanu kacayna aanu seexlaanay adigoo feesalo maanta hawsha u joogteen, hawlahaagii faamiligii iyo dhaqaale iyo maal iyo waxgelisadu iminka waxaana iminka sameyna wax sahla maaho, qofka samayn kara maaho, waqti baad gelinaysaa, energy baad gelinaysaa, lacag baad gelinaysaa, wax qofkii bilaadankeed wareysanaysaa, usii garaacaysaa, waa ballankaad ka samaysaa, waa hawl dhan, hawl uu qofba kuu dul mishaano kuusii wajo. Marka annaguna hawshaasaan ku jirnaa waa hawl waan qabanayna oo qofba mishaano nagu siin. Waxaan lahay war annagu bili aadan baana waan tagaynaa, wax dhibaato ma jirto, ama han doonna ama han diidno. War dadka reer Djibouti maanta ka faa'iidaysta, maanta systemka uu liitaa, maanta fikra ninba taladooda aan ha keeno. Annaga haddaan noqotan waxaan lahay walaa dhar inshaallah dhalinshaa doontii noo soo jeediya diyaar baanaa ka jawaabno, waayo waa mas-uuliyaddeedii wejinaan ka jawaabno. Haddii aan wax khaladana sax, haddii aan wax ka tagna ku dara, waa kaasitay diidu saasi leedahay, waxaa ku dara mucaaradka kaa daliilaysina nin kasta daliila, laakiin hal mid ka daaya, qabiilka ka daaya, shaqsiyaddan caysina ka daaya, wax kale maa. Haddii laakiin siduu qofku waxu maamulayo maanta halkaa baan soo fadhiisto iro tv baan joogaa, mahadsan leeyahay. Haddaan hadlayo oon wax sheegayo bini aadan baana waan khaldami karaa, godad baan gali karaa, waxbaan ka tigra, waxaan ka hadlayo oon ka hadlo challenge ku sameeya, laakiin shaqsiyaddeeda ha soo gaarin dawayaro foolxumo, waa daadhacaysii maan leeyahay. Ummadda reer Djibouti waxaan leeyahay maanta waa maalinteenii, haddii aan kici karano, haddaan madaxa kor u taagi karano, haddii aan rabno isbeddel, laakiin kolley waa loo baahay wax la yidhaha sacrifice, waa loo baahay inta gorgorto ummadda reer Djibouti waxaan leeyahay bal fikra oo taliya. Aad biyo aad baa u mahadsan tahay. Inta ayaan kusoo gabagabinaynaa barnaamijkeenii gaarka ahaa anagu maada arrimaha Geeska Africa, martinu nagu ahaa mudane Ilyas Hassan oo ka tirsan midooda isbahaysiga xisbiyada mucaaradka ee Sidee. Mudane, waxaan ku leenahay guulayso. Adiguna aad iyo aad hawsha halkaa ka sii wada, halkaa hawsha ilaah garab galo, ilaah garab galo hawsha halkaa sii wadanaada. Waa ka aad iyo aad baad mahadsantiin ummadda reer Djibouti dhammaantii baan isalaamayaa, dhammaantii waan jeclahay, in la jeclay inaan jeclayn waxaan leenahay, hawsha anaka noo taalla, waana dalka badbaadinno.